waa mahadsan yahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa saxaafadda xafiiska Hoon Cable ee magaalada Ceergaabo ee uu wakiilka u yahay saxafi Ruug Cadda Cali Aadan Daahir. Kolley waxa weeyaan dee xog weeyaan ka shacab ahaan iyo dee ka ganacsi ahaanba dadku dee inta badan way isku xidhan yihiin wayna wada socdaan. Marka maciishadu dhinac marka laga eego waa qaali, laakiin haddana dhinaca kale ee positive-ka marka laga fiiriyo misna dee waxa weeyaan waa change guud oo ku wada dhacay caalamka. Oo maciishadu dee caalamka way kacday, ama saameyn COVID-19 ha ahaato, ama saameyn shidaal ha ahaato, ama saameyn dhaqaale oo dee sanadahan dambe ee dunida iyo adduunka oo dhan saameysaba ha ahaatee. Dhinac kale marka laga eego ka Soomaali ahaan dee inaga lafdhabarteennu waxay ahayd xoolaha nool, oo xoolihii noolaana dee ma dhoofaan. Lafdhabarteenna koowaad ee dhaqaaluhu waxay ahayd xoolaha, ayay Soomaalidu ku tiirsanaayeen, xoolihiina way istaageen. Marka keliya waxaynu odhan karnaa dowladda ugu baaqi karnaa inay dee suuq u doonto xoolihii noola, livestock-geenni baa hoos u dhacay. Taasina waa caqabadda koowaad ee haysata dadka danyarta ah, waayo Soomaalidu waa xoolo dhaqato, waxay isku xidhan qofka miyiga jooga iyo qofka magaalada jooga. Waana caqabadda koowaad ee ina haysata. Marka run ahaantii waxaan soo jeedin lahaa in xoolaha suuq loo doono, oo iminka markaad eegto miyiyada aad eegto waxaa joogada xoolihii way hooganayaan, waa bilaa suuq. Caqabad kalena way sii haysataa dadkii danyarta ahaa ee xoolaha ka heli jiray inkamka ka soo geli jiray, oo waxay sii haysataa sayladihii marka la eego. Sayladii xoolihii markuu keeno qofka reer miyiga ahi waqti dheer bay ka qaadanaysaa inuu lacagta helo, ama waxaba suurtagal ah in neefka qiimo aanu lahayn la siinayo. Taa laftarkeedana waxaynu odhan karnaa waxay ka qayb qaadanaysaa inay yaraato dakhligii ama circulation-kii lacageed ee suuqyada wareegay. Marka runtii caqabadahaas oo dhammi way jiraan. Annagu dee ganacsataan nahay, ganacsiga waxaan ka soo qaadanaa dee wholesale-laan ka soo qaadanaa annagu, waxaan soo dejinno. Marka Ceergaabo laga hadlayo, cid ganacsi soo dejisa oo magaalada soo gelisa oo dibadda ka keenta ma jirto. Ganacsiga wax laga soo qaataa kombaniyada dalka soo geliya. Wax kombanigaas wax laga yaabaa kiishka bariiska ama kiishka sokorta ama kiishka daqiiqda markaan annagu soo gadanayno inaanu saarno gebigiisba 0.2 wax ka yar. Marka run ahaantii haddana dee waxa weeyaan uu isku xidhan yahay ganacsiga. Marka caqabadahaas oo dhammi way iska jiraan. Horda calow sicir bararku uu jiraa oo weyn wada aragnaa. Ka ganacsi ahaan anagu waan dareensannahay inuu jiro sicir barar, laakiin ganacsaduhu dadka marka laga hadlayo wax laga yaabaa inaan wax badanba saarinba. Marka marleyba sicir bararku wuxuu ka yimaadaa dibadda, maadaama aanaynu inagu dalkeennan wax aanaynu beerantee oo waxba aanu ka soo go'in. Sicir bararku wuxuu ka imanayaa dibadda. Marka markuu dibadda ka yimaado, sicir bararku gudihiibuu saameynayaa. Marka waxba shaqo kuma leh ganacsigu sicir bararkan gudaha dalkiisa.